qiso kaloo cajiib oo nin macalimiinta qur-aanka aada u yaqaanay waa macalin loo geli waayey oo xifdi qur-aanka loo geli waayey ayaa waxaa la dhahay ninkan waa aan meel u galno imtixaan aan marsiino bas waxay rabaan in hal mar aayad uu qaldo u gefo taxaddi kastaa lagu sameeyey waa loo geli waayey habeenkii meel uu marayo mugdi ah ayaa laba macalimiin u dhuunteen midna meeshaan ogale geedka jilaamiga dhinacaan ka fadhiistay midna dhinacaas fadhiistay macalinkii markuu soo dhawaaday kan wuxuu dhahay dad kan wuxuu dhahay dad macalinkii wuu shakiyey markaasuu dhaha haddaa insaanta bini aadan haddaa tihiin shaytaan haddaa tihiin acuudu billaahi min ashaytaan arrajiim haddaa insi tihiinna walaa iyo wahdina ka raadiya u dhahay kelimadaasay ku dhex jirtaa dad walaa tushtit wahdina fiiriya xifdiga meesha laga gaaray waqtigeennii hore haddaa shaydaan tihiin acuudu billaahi u dhah ilaaha idinka mangal ama bini aadan haddaa tihiin oo anay xujaynaysiin dad waxay ku jirtaa u dhahay walaa iyo wahdina laba dhexdooda ka raadiya suurat saad walaa tushtit wahdina ilaa sawaai siraad ka waran ikhwaani bihadihi lmanzila dadkii gaaraan nahay haddaynu tadbiiqino oo waxa weeyaan macnihiina baranno ilaahay ugu dhowaano ilaahay subxaana wa taala wanabad barakeynaa